sallallahu alayhi wasallam aan waxaan ka hadlayaa laba qodob oo kaliya tii oo horeyn waxaan la hadlayaa walaalaha qurba joogta ah aan walaalayaal horta cabaad oo idinka dhamaaday cuqdadina way wada gashay oo caafimaadkiini halis ayuu ku jiraa aan marka hadal badan aan ma buuxiye inta wax oo dhanba iska dhaaftaan eedaynta iyo mucaaradnimada iyo shakhsi cayga waxaas oo dhan inta ood meel iska dhigtaan bal ugu horeyn waxaan idinku codsanayaa inaad aniga qori ii iibisaan isku wada taga dhammaan shanta qaarado adduunka afrika marka laga reebo inta kale oo dhan soomaali maxmed wixii joogto bal isku wada tago oo hal qori ah ii iibiya qorigaas oon qaato oon ku dagaaltamo oon furinta la aado oon haysto oo nafteeda ku ilaaliyo ilaan etoobiya la joogayo bal kaas aanay idinka codsanayaa haddii aadan intaa qaban karaynin wallaahi wax kalood qaban kartaan ma jiro iska aamusa afkiina haysta afkiina xidha haddii kale dee baraha bulshada dhexdooda bacaacda ku haya oo markaad wax bixisaana mid muqayil ah oo aan waxba qaban karaynin jaadka u iibiya sidaas weeyaan talabaad waxaan la hadlayaa walaalaha igu haysta ama igu dhaliilay igu cambaaraynaya taageerada aan taageeray xisbiga xisbi barwaaqo waxaan leeyahay walaalayaal horta dowlad la-aani wax dowlad la-aanta ayaa kasii daran dowlad xumada xisbiga barwaaqo iyo murashaxiintan maanta noo sharaxan haddii aan doonan weyno cidda bedelkeeda noo galaysa ii sheega cidda kale ee berina hogaaminaysa iyaga ka door bidnaa halkan soo joojiya midda kale haddii aan maanta haddii aadan aniga igu kalsoon tihiin ka warrama haddii aan iraahdo waxaanahay xubin ama xildhibaan baan ahay ka sharaxan xisbi barwaaqo haddaan odhan lahaa ka warrama may doonan lahaydeen mise waxaad odhan lahaydeen xisbi barwaaqo ayuu galay taasina waa su-aal haddii aad doonan lahayd aniga kalsoonida aad igu qabteen darteed adii dooran lahaydeen dee waxaa ku jiro oo sharaxan rag aniga iga damiir badan rag aniga iga waaya aragsan rag iga aqoon badan rag wax walba iga garanaya oon anigu ka damqasho badnayn oo arrimahanoo dhan iga og oo bisil ayaa ku jira xisbiga maxaad u dooran lahaydeen markaas sababta aan uga indhataagin maxay tahay kii ka indhataaga ka indhataago laakiin anugu waan doortay waanan la xisaabtamaynaa seeftan waa la daba taagnaanaynaa haddii ay maanta iyagu jirin oo maaragtay donald trump iyo emmanuel macron oo ah ninka caalamulislaami loogu necbiya hadduu maanta halkaa iska sharixi lahaa oon anigu haysanin shuruudo oon kula tartamo ama ay jirin cid kale oon bedelkiisa aan doorto ayna jirin waxaan ku qasbanaan lahaa inaan isaga doorto oon la xisaabtamana markaas marka maxaan ku diidaynaa wiilasha naga dhasha sababtaan ku diidaynaa maxay tahay injineer faarax iyo ibraahim cusmaan maxaan ku diidaynaa doctor yuusuf iyo aadan faarax maxay tahay de soo joojiya cidda kale ee bedelkoodii la joojinaya hala keeno iminka hala keeno haddii kale aad intoo dhan ku qancayn dee caawa ayaan xisbi kaloo jadiida anigu samaysanayaaye berito le taageero ii muujiya oo idaylkiino dhan cadceeda isku soo baxa saasaan idin leh haddii ay intaasoo dhan idin qancinaynin dee ma aqaano malaha dowladnimada ayaanad aqaanin dowladnimada ayaanad aqaanin waxa ay taraysa iyo waxay ku fadhida ayaanad aqaanin halgamaaga ayaad u taqaanin qofka mucaarad ah oo keliyaad qofkii halgamaad u taqaaniin shardiga koowaad aad ku aqoonsatiin malaha waa inuu mucaarad ahaado war walaalayaw saada ma aha dowladnimada aan dhowrno aan etoobiyadana la xisaabtano waxa maanta na dilaya waxa xaqeena duudsinayay waa xukuumadda abi axmed waa xukuumadda dhexe marka xukuumaddeena deegaanka dhammaanteen aan garab istaagno aan kalsooni siino si ay xaqeena nooga soo rido xukuumadda dhexe.